halkan waxaan lagu gudoonsiiyay alaab laga helay khasnadahayagi dabki ah suqa wahi dalida dalida bannaan ka dhigay dadkii hantidooda iyo kuwaayay dunyadu shilmo weydo dunidu ee samirka dugashado keligii deeq bixiyihiyo allihii dayna xasuusta maanta oo ah maalin arbaca 13-aad wiigii hore waxaanu iclaaminay inaanu qasnadaha furi doonno intii aanu haynay dadka waxaanu u qabannay muddada 7 cisha ah dadkii barbaar noo yimi waxaanu furay ilaa 12 qasnadood badankoodu way gubteen wax allaaliya wax loogu tegaynaa ma jiraan 2 qasnadood baanu iminka wax ka helay mid lacag nool baanu ka helay oo ah $600 lacagta ninkii lahaa baanu la hadalay wuu noo yimi telefoonkiisi baa ku qornaa iyo magaciisii ayaa waxay ku qornaayeen document aanu qasnada ka helay lacagtii waa taas $630 waan ku wareejinayaa iyo waxoogay lacagoo laana ayaa iyaduna ku jirta marka taasaasaanu ku wareejinay wixii kale dhugmajisana waanu ku wada wareejinay waxaa kaloo isaguna jira nin kaloo halkan isna jooga isagana waxa ku jira alaabtiisa dhugmaj muhiima oo ay ku jiraan sharciyo iyo alaabooyin kale oo anfacaya lacag baa ku jirta lacag baa ku jirta waxaa ku jirta alaabo kale oo aan gubanin isagana waxaanu ka helay magaciisaanu ka helay waraaqihii meesha ku jiray waanu u yeedhnay markuu noo yimina waanu ku wareejinay alaabtiisii alaabta waad nagala gudoomisaa halkan waxaa nalagu gudoonsiiyey alaab laga helay khasnadahayagii oo lacagtaasoo dhan $630 saaxan dhammaanku idiin sheegay iyo faylal sharciyo ka mid yihiin guryo iyo maxaa loo yaqaanay dhulba marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsanyihiin xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose dadkii kale wax ka maqanyihiinna waxaan ugu baaqayaa wixii halkaas soo gaadha dowladdiina idiin soo gaadhaa inay aamin tahay oo wixii dowladda soo gaadha wixii idin nool halkaan ugu iman doontaan shaqaalaha dowladda hoose aad bay u mahadsan yihiin halkan waxaan kala wareegay dokumentiyadii warqadiiiyo alaabtoo dhan maanta halkan waxaanu ugu timid ganacsatadii ay ka gubteen qasnaduhu dhammaantood way dhammaystirmeen intii aan u yeedhnayba hawshaasi sidaasay gebagabo ku tahay ciddii wax ka heshayna sidaasaan u gudoonsiinay hawshaasi maanta sidaasay nagaga dhammaatay ciidamka allah wixii dambe hawlana waynu ka wada socon doonaa wixii qasnade hadhay dhammaanteed waa qasnad gubatay wixii dokumentiya la helo sidaa maantaba aan u helay ee nuugu wareejinay dokumentiyada iyo wixii la midaba ayaanu ugu yeedhi doonaa insha allah bismillaahi kariim dowladda hoose si wanaagsan ayay noola shaqaysay qasnadiina labadiina ku igu noqon waayeen marka way ammaanan yihiin si fiican baanay noogu shaqeeyeen waxay igu way noqon waayeen wixii dambena saasaanu iskaga qanacnay waanu iskaga tagnay aad baan ugu faraxsanahay inaan qasnadii lay furay oo aan maanta furanay tiyo bid qabta wixii ku jira inaanu ka helay